ninka waxa la wiilka xamza la yiraahdo soo yara la keen laftiisa dawa wali weena u dhiman dhirka waxay gaare ila intoo kale hadda marka xulay xataa dirbiga lagu saarnay kor ay u kacdaa xamza socodkiisa xamza bacdaba saaxibkay oo ahaa 9 sano aan soo shaqeynayna madax u ahaa socodka ciyaalka waxay inta kale dhawaa ka dheerta xamzana wasiiriis markuu la joogo waa ka dheer yahay saas ay ugu bixiyeen ciyaalka maan ma aragti siyaasadeed ma isagu cunaa laakiin suu u jecel yahay canjeerada canjeero cunaa diidinka iyo moos qolofkiis lagama gaaro aniga marka hore waxaan islaa kashintada odcaa kugu mudaha hadda waa laba niyo naag waaye naagta wax dhalka way ogtahay hadda waxaa igu baarisan cawsha oo haddii xamiinka casho laysoo wado luuqa kasoo ururina waa iyomaana kow idaayo tobaan subaxdi iyadoo dhulka badanaa kama cunayso inay meel koreyto cashaa miiska dhinaciisa u saaraa waa ugu soo dheelmana iyada sagaarada lafteedu haddii ay iweysa ilaa 2 saac subaxdi jarajarteysuu kore dabaqa qolka kore maana sariir taagtay iyadoo taagan arko in badan haddaad noogu barateen anagoo professor yaxye shabelle tv ahaan ka wareysanayno arrimaha siyaasadda iyo waxyaaba kale maanta kuma saabsanaa barnaamijkeena mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay sheeko yar oo aan ka sameynayno professorka waqtiga ka mid ah garaan waqtiyada firaaqada ku qaata in xanaanaynta xayawaano kala duwan ilaa 8 nooc gaaraya ku dhawaa shabelle tv oo mahadsantihiin badanaa xaafadda waa aragta magaalada inta badan dadku xaafada iska joogaa daada howl hayn guriga markaan joogo mana wax akrisanayo mana wax qoraayo laakiin jimcaha oo kale iyo maalmaha kale xayawaanadaan iska weheshtaa ilaa waqtiga aada wax un aada qaba lahayd kulli saa u joogiyo waa rabaayeyey diirankaasoo nooca ugu fiigtaansan ka mid ahay gacantaa wax ku siiya bakaylahan dhaladiisa badan wuxuu dhalaa 8, 6, 7 tiro badan u dhalaa maalintii marka u dhalaba marka xaafadaan siiyey ilaa daynayla dad jooga iyimiday dad kaaraan jooga xaafadaa diriska dhalinyarada yararka oo iyaguna aada u danaynayo waxaa joogi jiray dabagaala ayuu joogay badan marka meesha isagu orod iyo daba taago waa lagu adkaysa waaye waa luuqaanu galaa banaanka ah laakiin galabti waa yimaadaa qaraabo salaam u yimaadaa baalan waa shaqaaniin ilaa meeqa xayawaana xanaanaysaa marka ilaa hadda 8 joogta laakiin nuuc iyo waxaa jira oo dabada oo 2 nuuca iyo waa dhimanayaan muddo kadib hadday joogaan xanuun aan la aqaanna ku dhaco anigana ma yihi qof oo cilmiga veterinariga yaqaano waxaa jooga sagaaro iyo cowlo iyo deero iyo digiirankaas shimbirtan barakaleyda iyaduna subaxdi waa ugu cod fiican tahay habeenkii markay qeylayaan ninkana cod uu leeyahay naagtana cod salaada subax waa ku shaqarayaan oo waa ku soo kacinaya iyaka digiirinka sidoo kale fiidka hore u badan yahay inuu qeylayo marka uu lab iyo dhidig meesha kuwada noole ay isdamacsan yihiin diidiinku xayawaanka ugu degan uu kamid yaho meeshu iska wareega habeenka waa laiska wada daayo hadda kuwa yaryaraa shabaqa u sameeyey bacdama dhul kalo ma haysto intaa ujeedo waay saa nus mitr ma dhamo saana inta aan ku xanaanay haddii laisku daro 5 mitr ma dhamo waa u kala jarjaray dhirta lama taaba karo hadda guriga ani haddaa kiraa ugu jira haddaan leeyahay intaan fasaxa u qaatay daa leeyahy dhulkaas kaloo banaanaa si ugu xanaanay lahay hadda waxaa ii soo socda goodirka oo calaamada booliska ah iyo cowlo dhidig iyo xayawaanaad kale oo hadda leehayaba afgooda u joogaan xoogaa intay ka weynaanayaan sagaarada iyo qaara inta ku dhashay dadka gurigoo dhan waa is yaqaaneen qaarba qofba miday jeceshahay cowladaana lugaha ku istaaga waa ku luga saaranee waxay rabtay samaysaa waxaa joogta kashiinto tan qodxaha leh oo kashiintaynaya dadku ida maalintii waa iska nasataa sidaa habeen lay socotaa waa ida lafteeda kashintaa rabaayinaqa lasmale dadku waxay aaminsan yihiin haddaa u dhawaato inay filyaha tuurto ma tuurto markaa taabato riixday difaac ahaan kugu mudeen haatanna professor yaxye caamir waxa uu midna dulgeyn doonaa xayawaanada kala duwan oo uu xanaaneeyo oo ilaa 8 gaaraya midmid ayuu nagu sharixi doonaa isagu cunaa laakiin isagu wuxuu u jecel yahay canjeerada canjeero cunaa diidinka iyo moos qolofkiis lagama gaaro inkastoo mooska sagaaruhu aada u jeceshahay mooska qolofkiis waa jeceshahay deere oo dhidig ah waa deere dhidig ah kaas kalaa lab ah
تن جيسان قبتن وادير هذا اللي ما يدي. دير أونين أهواتاس. آه. هذا بنا دار قبتو. أنت دار دوم تبلا كان. هذا مركي يجي دو أثناء. ماشي سولو كسارنة. هذا هذه كاشي كسوه ولا لا. أنا يوم مركو روح أزلا كشين تذا. أما أضعك هو مدة. هذا والله من نية ناقواي. ناقتو حنا الحب وقتها. مش كده ساس وقربنا هو شرح باشا على يخنا نك وحال ويلك حمزه اللي راوت صغير على كان الفتيسه دو ولي وين اقول لهم درك وحي غاري الا انتو كله هذا مركا حوله حتى دربي لو صار كر او كعدا حمزه صعد كيس حمزه بعد ما صاحبك وهاي صغار سنه صار شغين انه مدح وهاي صعد كا عيالك وحيل انت كل دواك ديرته حمزه وزيريس مركو لجوك وكديريا ساس هو بحي العيال ما ما عرفت السياسة ما كوان كوان وحالة إلى دقيرن حوك أفر مذهب ولا يصير كوم وقته وبلوك مذو عدان هي ما راح كوف كانوا جدود كه أفر تاسكالار ولا هي سو ما ذا قارو حيره أفقر له على الودا ويا ما غسي الودا ويا عاديا بعدين مركو جو دول كم هو يدو جد لو كرابس وانا كيس انه جد لو سارين هاي وكنت اصور وكنا لا وي ماذا المو هاش كريا وحبوس يا جد وسحنا لكن هذا سين او هذه البالش ودو عرفتي حوغا على جري سو رباي ونقضو ايغا اسك حرود اسكوت دسك دور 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 دسك حمر جوغي راهين لكن انا كبادية دقيرة انا هنا عدكي سابق كسي دقيرة كا ناصر عبد القادر صالح شبل تي في مقديشو انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كهلي كران انترنت فايبر او حواري سويه 20 ميجا بايت بير سكند اين لا سودان رسيفر اي كوجران انك بدن افر كون او كانال يبقلال دقيقه او كو هذا البلاشه